deegaan walba waxa uu aan ku yahay waxyaabo u gaar ah hase yeeshee farshaxankan lagu magacaabo Amira ee ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa lagu barayaa gabdhooyinkan tiradoodu gaaraya 285 arday guud ahaan bay isugu yimid 4 xaafadood ee degmada Bardaale ee gobolka Bay farsamooyinka kala duwan iyo sidii loo soo noolayn lahaa hidayaha iyo dhaqankii reer Koonfur Galbeed maadaama ay ahaayeen reer Koonfur Galbeed dad aan ku ah hidayaha dhaqanka Soomaaliyeed farshaxankan ayaa waxyaabaha lagu kala barta waxa ay kala yihiin af Soomaali xisaab Ingiliishka sida ilaansaarka xarqaanka iyo waxyaabo badan oo gabdhahan Soomaaliyeed maadaama dhibaatada ay u noqotay hooy in ay caruurtoodi ay ku korsadaan maadaama gabar walba wax la baray ay u dhiganto qoys idil oo wax la baray waxa aan booqasho ku tagay iskuulkan lagu magacaabo farshaxanka Amira ee gabdhahan tirada badan wax lagu baro qaar kamid ah gabdhaha aan mikrofoonka la dhaxmaray oo dhigta iskuulkan lagu magacaabo farshaxanka Amira ayaa qaar kood waxa ay halkaasii igu soo jeediyeen waxyaabihii ay ka barteen iskuulka iyadoo oo qaar kood baaqna darsaday isla markaana ka codsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in wax badan uu u qabto waa kuwan gabdhaha oo ka warbixinaya shacuurtoodii sida ay tahay مع المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب رزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير حكم العدل اللطيف خبير الحليم عظيم غفور شكور علي الكبير الحفيظ المقيت العصيب الجليل الكريم رقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي العميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذي الجلال والإكرام المقصد الجامع المغني المانئ الضار النور النافع الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور may ba fadaan imeelo jira inaan soo may ba Soomaali hisaab Ingiriis ilaa darkarin sharqaan ya ka baradaan Soomaali walweel boona darkarin wana barada laayna waana mahaysana may fadaana intina inay caawi sharqaantiyo darkarinta walaa ilaa soo beelay walna haysana walna mahaysana may ba ku atsaday dadkii noola deegaanada ilaa dibadda may ku atsaday intiyo anay kaalmeeyaan sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Axiis Hassan Maxamed lafta garay waxa gabagabadii aan wareysii la yeeshay maamul xamiidis Xuseen Sheekh Xamuud oo maamulka farshaxankan lagu magacaabo Amira waxana ay baaq u dirtay cid walba gacan ka geysan karto in ay caawiso beeloon farshaxankan Amiri la ra dadadii inkeeriye lama 480 ishan qof ayaana 100 arday gabdhuu walbarashii fadaan kumide Ingiriis, Soomaali, Carabi, Xisaab, iyo baradayan. Qayb kumid ah may baradayna cilaanka. Qayb kumid ah may baradahayna sida babiseed oo amar. Hooyooyinka maddi aan ka sheegi lama 480 ishanka eri, 480 ishan hooyooyin. Hooyooyinkaas may suubiyahayna qalabkiisina tan ka aragaasan ee oo inta nin saaraga suubiyaya. Qof kasta buu walay karaan jeeyay la kooy, wal uuna may leedahay hadda meelna hanoosii ma jiraan. wal unus intaka soob sameeyo hadii ilaahay ka raal nagada ma in baahna dadku walaalidaana email kasta roogan farshaxan ku amiri la raw inaan hano kaalmay dhinaca shirgaamay shirgaan ma haysana fadaan dhinaca ilaanka ma haysana dhinaca dharka la tolo ma haysana email raayisa duu walaan la tolo qaab un hatu wal hasoob sameeyo baahna auto baahna rinjiga baahna
يقولوا لك فرد هذا هتول درماء كفرد هذا هاي نكراس ما قمنا ميسس ما قمنا اسكو هوكسني قبلك حتى أنا سولنا نقفني عاوي أو حتى ودن كنا روجنا دولك سولة ولا كساعدة سدان كساعدة سدان إري قبلوا ما شاء الله هتول برشدي وإذا أنفيلته إعلانك قيبكم إذا أنت لا إعلانك بلاوي حتى إعلانك صاروا بلاوي هاي ولا فدان ولا لذا دل إيد بيت ملك سوي روجن إنه عاويان farshaxankun amiir la raw in kaalmo xoog leh noo siin fadaan gabdhahan tirada badan ee lagu baro farsamooyinka kala duwan iyo sidoo kale xisaabta ingiliishka iyo af Soomaaliga ayaa waxa geed weyn oo hostis wax lagu barayo malaha meel ay quraxda ay ka fadhiistaan waxa ay haystaan hal sawirad oo qura sagaal macallin ayaa ka holgala macallimiinta ayaa iska suga sawiradaasi oo qura ma haystaan harqaanka la barayo practical meel ay ku qaataan guud ahaanba waxayna u baahan yihiin in dhinac walba laga saacido maadaama hooyooyinka Soomaaliyeed ay yihiin laf dhabarta bulshada حسن علي داود حسن شالري تيفيق عالميقا استار تيفي دقمد بردالي قبل كباي.